هذا إذا كجمع هذا علنا مودنا قدومية أنا كواحد كوني متباقى ذي أو أه إن هل كان يكد على جوجل ولا تشيء لو قلنا أرسلنا مصيرك ضد كهيران دجن تا يدا ينسوا أجيبني تا يدا ينهرودع النهاي اللي بعنا ذا كلو دجن كان أجار أهان بيشان وحرجنا أسبوع أساس عدين الدمان تدي ما دونان حقيقي تاريخ بقر ميسو maalmo way soconayaan laakiin magac bay ka tagayaan waxaan xasuustaa gudoomiye maalin maalmaha kamid ah in sidaan oo kala warbaahintii dadkii ugu soo dhaweeyeen hoolkan maalinta sadex waxaad joogtay hees maalin kadibna waxaan kuugu nimid magaalada meesha la yiraahdo hees iyadoo dagaalku bilow u yahay maalmuhu isku eka dhacdooyinkan isku eka ee Soomaalidu dhahdaan maanta maalintaas tuuta wadana aljeetana tuuta watay أنا كنا توتا وذني كل ما أنا هيني سبب تان توتا وذني وحيه إن أنا دجال قوة جهنم ما أنت مشكلة دي شل جرت مثل ما إذا جرت لكن وح كل جدس الوقت يكلي لا عزيز شل عن كت جنهاز مثل ما إذا ما أنت ضد كان هاي ستمرك تاسوا إن الله رب ضد جر أو نال أو إلهي دويدا أكان أو شرف له أو قوي له أو وحجرد له أو سياسين له أو سراكيل له إن لا جسوا قاد وح أنا نجر متى شنكر تدا أنا كو تلنا يهيران كجرتا حوالا هذا عزيز معني كرتدا أنا كو عنا يهيران كجرتا دعدوني كجران ربعنا شاب متى شنكر تدا أنا كو تلنا يهيران كجرتا xoolaha macuni kirtida anaa ku cunayna hiiraan ay ka jirtaa madaxna ma noqon karta anaa ku noqonayna hiiraan ay ka jirtaa maxaa shal marka shabaab ula dagaalan hadii aan intaas aqbali karno maxaa shal ku dhawaad 600 oo wiil aan ugu soo hubsana qabriyada maxay nabadoonada noogu dhinteen maxay magaalooyinka noogu burbureen war hadii aan anaka dulinimo aan aqbalayno waxaan ka aqbalayn mid isqirxinayo kama aqbalayn mid mukaaf ku jiro oo aanan xitaa awoodin inuu ku yiraado ku duleysanaa kama aqbalayn waxa raba Soomaalida meel walba joogtay cid walba oo arintan indha il gooni ku fiirin inaan mid u cadeen qadiyada hiiraan oo maanta taagan kuma xirna cali jeeta la bedelay warkaas inuu cadaado la rabaa علي جيتو هو شخص غير هيران شلو مسؤول هاي برو مسؤول نقنايا بري أيو كان نسنكرا قد يد هيران كمحرنا علي جيت داد بادان وحا عركي نقود هاي ما واحد ديدنتين لبن انو الما اذارو لسكو بدل ورانيق عبد الله السفر وان الساحب كيا واننا الما اذارنا هاي وانن ايو جفاء وانن ايو قبيل سابا ايو ديدكر انو مدح نقود مجرت saba cali jeet aan ugu heli karno ma jirto laakiin qadiyad ka weynaa meesha taal dab ba karkareeyay digsi ba karkareeyay wuxuu gaaray xiliga dhulka la dajilaha qadiyadaas guud ma ahan qadiyad cali jeet iyo abdullahi sufur u dhaxeysa warqad hir shabeel iyo cali guud laaba saxiixan tahay oo idil ayaan rabaa inaan rabnaa inaan halkan isan ka socono reerka aan ka dhalanay aan matalno wax leenaa إن مدة واحد كو عبادي جرتين واحد كو على علي جرتين ما هاي سنة سياسيين ربيتان كان شاكت ما أنت واحد ديار قلنا هاي ربيتان كنين شاكت دور كينا قات وحيالها ما يشان لقود حوضة أول اللي يا مايا جفهبل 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 ورهادة مقالة مقدشة مالي تان كسو بحينا تاريخ دي باها لو قلات سقاش ميجي دي مركا مقدشة جوغني reer ful baawr ah oo meeshaas awood ku leh aan ahayn taariikhdi aan muqdisho ugu soo gurno hiiraan oo nimad dib aan ugu laaban ilaahay quraankiisa markuu nabi suleem nabi muuse ka sheekay oo nabi yuusuf ka sheekay oo nabi maxamed ka sheekay oo nabi nuux ka sheekay oo anbiyaadu idin ka sheekay oo dhacdooyinka idin laga soo sheekay waxa lagu soo gagabaya inna fi dhalika la imratu liman yakhsha waxaan ka soo sheekeynay dhacdooyinka dhacay oo idil waa tusaale u leh ilaahay u tahay laakiin qofka qalbiga leh waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro odayaasha dhaqanka maanta taariikh baa qormi
shalay haduu joogay naba ay joogeen naba doona haduu shalay reerka ugaas qaliif oo horboodayay saay maaragtay naba doonada garbihiis ahayna xilligaas ay garba taagnaayeen reerkan meesha ay ku fureen waa meesha maanta aan joogno oo ah inaan deegan iyo dhul aan leenahay magac maanta dhaqanka joogo haduu ugaas yahay hadii odayaal dhaqan ay yihiinba magac reerkan god buu sii galayaa koofiyada iska dhiga ulaha soo qaata siyaasiinta reerku ku kala aragti doonaan karaan rabitaanka laakiin dhaqanku kuma kala aragti doonaan karaa reerka rabitaankiisa doorka dhaqanku uu maqanayaa dhaqanka ku soo laabta odayaasha magaalada jooga waxaan leeyahay doorkiina qaat waxaan rabnaa inaan ugu hoggaamisaan mustaqbalka soo socda boqolka sano siduu noqon lahaa taa iyadaahana taas baan leeyahay tan xigta waxyaalaha dhacay aan rabaa inaan u sheegno caalamka qallaasada intay jirtay oo gudoomiye Cali Jeete laga mashquuliyay shaqadii jihaadka shabaab 90 kilomitir ee gobolka Iiraan ka qabsadeen waxay qabsadeen Booca waxay qabsadeen Noorfanax waxay qabsadeen Garsiyaani waxay qabsadeen Tarashanta waxay qabsadeen Ceelhele intaas ayaa gacanta deegaanka ka baxday iyadoo wiil uusan ku dhiman sababta ugu baxay waa maxay ma dadkii laga adkaaday dadkii lagama adkaanayna xiisada lagu soo dhaxfuray halgankiina halkaas uu marayaa gacanta ayay wax walba xaaladii ka sii bixaysa hadii xal degdeg laga gaarina wax walba ayaa dhici kara doorkeena siyaasiinta diyaaradda aan ku nimid kuma laaban doono iyadoo mushkilada maanta taagan aan la xalin ee dadka aysan tashan kala guura la joogaa reerkan wuxuu rabaa inuu meel ka guuro meel kale uu u guuro meesha kale uu guureen waxa rabnaa hoggaamiye meeshaasna geey hoggaamiyahaas ayaan dhiseena waxa kaloon rabnaa inaan cadeen walaalaha nagu reerka ah oo maanta u xaqaltaa oo rajaynayo in Cali Guudlaba agtiisa nacmo taal waxaan rabnaa siyaasi walba oo meeshaas rajo ka qabo ha yimaado dadkan ha u sheego faa'iidada iyo dheefta ay ka helayaan haddii xaaladu sidaan ay sii ahaato hal nin oo siyaasi ah ma jiro oo dhihi kara maanta reerkan faa'iidadaas ayay Hirshabeel ku qabaan dheeftaas ayay ku qabaan waxaas bay sitaan hal nin oo mikrofoonka bulshada soo horisaagi karo inuu jareelama aha haddaba dadku waxaad u sheegtay aadan lahayn marka sabab aad magacaada meesha ku joogi kartidna garabeen aad iyo aad u mahadsantiin maalmahan waa sii joogi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaan ugu baaqo fariinteeda ugu dambeeya ciidanka deegaanka gaar ahaan ciidanka macwiisleeda magaalada joog walaalayaal amnigeena ayaa ah muhiimadda koowaad waxaan rabnaa furmaha dagaalkan inaan ku laabano xaaladda jirtana inaan adkeenaan rabnaa labadaas shayna inaan ka wada shaqeynaan rabnaa waxaan rabnaa amnigeena ku dadaalno beelaha nala degan waxaan rabnaa inaan aad u dhowrno inaysan ma aragti qallaasa dhicin inaysan xaggeen waxba ugu imaanin maxaa yeelay cudurro fara badan iyo fashina fara badan ayaa socda waxaa soo dil waa inaan ka fuljignaana wax walba xal ayay ku dambeynaysaa madaxda Hirshabeel ee reerka metel waxa leenahay haddii aad awoodaan qof inaad u dili kartaan maamulkiina oo maamulka aad wadaan miisaankiisi iyo macaankiisi iyo maamul wanaagiisa uu gaarsiisan yahay in qof nool aad u dishaan kaalii uu soo dhawaada dadka u laayay dadka fahamsiya xuquuq ku qasba haddii laakiin aadan awoodinaha inaad dadna u xirtaan dadna u dishaan waxaad wadaan anaka maanta waxaan diyaar u nahay qadiyada reerkan dadkan inay u dhintaan ilaa ay gaaraan rabitaankooda ayay diyaar u yihiin taasana ka shaqeynayaa